horta qadar dheer ay is qaaday oo la dhahayo cudurka gaagala fardaha hadii loogu gubo dameer dawada lama gaarin. Yacni waxaa la yaaba taageerayaasha Manchester United Maguire qalad galayo Lindelof loo fi ku dhagayaan. Maguire waa aragto qofta Manchester United difaacyada mar walba kor ka saaran yahay. Inta waxaa taagan nin ciyaarayaan koox kala ninkaanu fuula la jiro nag waa laga dhalinoya, kanu saaran yahay nag waa laga dhalinoya. Ayaga waxa ku dhaha Lindelof qalad leh, Lindelof kaa la fadhiisiyey, Eric Bailly habeen dhowd la keenay, lixa laga dhaliyey. Waxaa dhahan Eric Bailly waali oo qabaa waa nin waalan, Maguire asaa fashilay. Marka waxa waaye cudurka oo farsaayo waxa loo gubaa dameer.